asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caalamka oo aad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tyube wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ayaan eegaynaa sirdoonka maraykanka waxay qaadeen <rôlepotEN> tallaabooyin ku saabsan fulinta baaritaano xoog leh oo ay wadeen toddobaadkii aynu ka soo gudobnay oo dadka deegaanka caabudwaaq ay gacanta ku dhigeen hub halis ah oo milaayiin dollar laga soo bixiyey gudaha dalkana si sharci darro ah lagu soo geliyey hubkan oo la aaminsan yahay inuu u rarnaa ganacsato iyo siyaasiyiin kulug leh siyaasadda galmudug wararku waxa ay tilmaamayaan in ay la xiriireen sirdoonka dalka maraykanka liibaan shuluq oo ka mid ah mas-uuliyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee galmudug sidoo kale waxaa la rajeynayaa mahad salaad iyo xubno kale in iyaguna ay la xiriiraan sirdoonka maraykanka waxna laga weydiiyo xaaladda hubka soo galay dalka iyo ciddii iska lahayd iyadoo baaritaanadan ay galaafan karaan sharciyada ay wataan dhammaan mas-uuliyiinta kuluq yeesha hubkan inay gudaha dalka soo geliyeen isla markaana khatar badan ay soomaaliya u horseedi gaareen xogihii ugu dambeeyey iyo waxa la filan karo ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaha tube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan ku leenahay waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay seddex iyo labaatanka bisha julaay labada kun afar iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ku horumarneyn sida muuqata sirdoonka maraykanka ayaa la ogaaday inay xiriir dhinaca teleefoonka ah la sameeyeen limaan shuloq oo ah nin ganacsado ah islamarkaana ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee galmudug liibaan oo dhaqaale waali a haysta ayaa dadku ay saadaalinayaan inuu noqon karo madaxweynaha cusub ee galmudug marka loo fiiriyo dhaqaalaha uu haysto iyo galaangalka uu ku yeelan karo xaaladda guud ee siyaasadda dalka waxa uu ahaa ninkii saameynta ugu badan ku lahaa axmed cabdikaariyo qorqoor marka laga soo tago maad maxamed salaad oo isagu isgaabiyey laakiin ninkan ayaa buur ka dhacay kadib markii hubkii dhowaan soo galay gudaha <muchas> dalka ee ay qaniimeysteen dadka reer caabudwaaq la sheegay in mas-uuliyadiisa isaga uu lahaa ilaayo haatan baaritaanada horudhaca ah waxay sheegayaan in liibaan shuluq oo ah ganacsade iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ay hubkan ka soo iibiyeen etoobiya gudaha dalka soomaaliyana soo geliyeen xildhibaanada la sheegay in hubkan uu u rarnaa waxaa ka mid a xildhibaan saabir shooriye xildhibaan cagaweyne xildhibaan cabdulaahi kulanejiis iyo weliba xildhibaan cabdishakuur mare oo la leeyahay iyaguna soo iibinta hubkan ayay wax ka ogaayeen laakiin iyaga ma laha haddaba marka la fiiriyo degaanada galmudug oo hubkan uu soo galay waxaay noqon lahayd halis aada u weyn in deegaanadaasi lagu fasaxo inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in hubkan soo iibintiisa kadib qorshuhu uu ahaa in la geeyo gaalkacyo aadan yabaal iyo ceeldheer haddaba sirdoonka maraykanka maxay sameeyeen toddobaadkii aynu kasoo gudubnay baaritaan ay wadeen sirdoonka maraykanka waxay ku ogaadeen in hubkan saamigiisa ugu badan uu leeyahay ganacsadaha musharaxa madaxweyne ee galmudug ah liibaan shuluq liibaan shuluq in lala soo xiriiray ayaa wararku ay sheegayaan oo sirdoonka maraykanka kadka telefoonka ay kula soo hadleen isagoo jooga gaalkacyo waxaana ay ka dalbadeen in uu faahfaahin dheeraadda ka bixiyo hubkan iyo awoodda uu ku soo iibsaday cidda dowladda soomaaliya ka tirsan ee ka caawisay iyo xubnaha kale ee ku wehliya sirdoonka maraykanka ayuu diiday inuu la hadlo liibaan shuluq laakiin markii dambe wuu ku khasbanaaday oo waxaa loo sheegay haddii uu diidoy waraysigaasi in adduunyada meel uu ka tegi karo usan jirin oo uu yahay shakhsi wanteed ah oo dembiga loo haysta uu ku cad yahay liibaan oo ugu yaraan saddex saacadood taleefoonka lagula hadlay ayaa wararku ay sheegayaan in su-aalaha ugu badan ee la weydiinaya ay ahayd yaa kaa caawiyay in shati dowladeed adiga oo wata aad soo iibsato hub soddon milyan oo dollarka maraykanka ah ku kici kara awooddaasi halkey ayaad ka keentay adigoo ah musharax madaxweyne galmudug mau aragtaa haddii hubkan gacantaada uu soo geli lahaa in dad badan aad ku leyn lahayd laakiin liban ayaa far muuqay xubno uu ku jiro mahad maxamed salaad xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo qaarkood kasoo jeeda deegaanada hadda dadku ay shacabka ku qaniimeysteen hubka iyo weliba xildhibano kale oo iyaguna isgaabinaya oo uu sheegay inay ku lug lahaayeen mas-uuliyiin colculus oo villas soomaaliya ka tirsan ayaa sidoo kale uu sheegay oo iyaguna wax ka ogaa qorshahan islamarkaana isaga inta uu iska tegay etoobiya hubkan aan soo iibsan maraykanka ayaa waxaa sidoo kale la qorsheeyey in ay baaritaano dheeraada sii sameeyaan ayna la soo xiriiraan dhammaan <muchas> musharaxiinta madaxweyne ee galmudug madaxweyne qoorqoor laba jeer ayaa looga yiray xerada xalane safiirada u k iyo maraykanka ayuu la kulmay wuxuuna sheegay dhammaan wixii macluumaad ah ee uu ka hayay hubkaasi iyo sida lagu soo geliyay deegaanadiisa waxaa sidoo kale hadda dii lala soo xiriiray liibaan shuluq lala xiriiri doonaa mahad maxamed salaad xildhibaan saabir shooriye xildhibaan caga weyne iyo xubno kale oo kasoo jeeda galmudug oo iyagu tuhun xooggan laga qabo in hubkan ay kaalin ku lahaayeen hubkan gacanta u galay shacabka baarlamaanka soomaaliya way taageereen shacabkay hubkan qabtay oo ay sheegeen in khatar badan ay dalka ka baajiyeen ilaahay ka sukow sidaa daraaddeedna reer galmudug ay tahay in loo wada daciyo dadka reer caabudwaaq oo shaqo qaran qabtay dowladda federaalk soomaaliya madaxdeeda ugu sareysa sida madaxweynaha ayaa tuhun badan laga qabaa in hubkan uu wax ka ogaa islamarkaana ciidankiisa nise ay ilaalinayeen taliyaha nabad sugida i sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale ka mid a dhinacyada loo yeeray ayna macquul tahay in waraysyo dheeraada lala sii yeesho maxaa yeelay sambaloshe mar looga yeeray safaaradda maraykanka ee muqdisho su-aalihii la weydiiyey waa uu ka wada jawaabi waayey hubkan ayaa waxaa dhaawac weyn uu ku noqonayaa kalsoonidii caalamka ay ku qabeen dib u soo kabashada dowladnimada soomaaliya haddiiba qof uu iska bixi karo ama xildhibaan ama ganacsado ha ahaadee waddanna uu tegi karo hubna uu soo iibsan karo isagoo shatiga dowladda soomaaliya wata hubkaasna meel allaala meesha la doono la gelin karo waxaa loo arkaa in khatar weyn ay tahay taasi oo haddii ay sii jirto soomaaliya calaamatul su-aad weel dul saaraysa waxaa la rajaynayaa in qaramada midoobay ay go-aan rasmiya soo saaraan sidoo kalena beesha caalamka ayaa go-aan xasaasi ah ka qaadan doona qaabka ay wax u socdaan iyadoo madaxweynaha soomaaliya dhiiqo badan lugaha loo geliyey isla markaana dadkii ay leeyihiin haddiiba madaxweynaha uu wax ka og yahay hubkan waa musiibo haddii uusan waxba ka ogeynna waa musiibadii musiibo lagu sii daray sababtoo ah etoobiya ayaan la dagaalsanahay hubna dalkooda waan ka soo iibsanayaa oo mas-uuliyiin ayaa ii xil saaran waa wax aan caqliga galayn qof kasta oo soomaali ahna uu og yahay xaaladda dowladda federaalk soomaaliya ma sahlana beesha caalamkana tuhun badan ayay ka qabtaa dowladda soomaaliya inaysan meel u socon oo shacabka ay maraen habaabinayso islamarkaana etoobiya wax dagaala uusan kala dhexaynin marka la fiiriyo shacabka soomaaliyeed waxay aad iyo aada ugu farxeen in hubkan dadkan rayidka ah ee reer caabudwaaq gacanta uuu galo ee waqooyiga galgaduud degan islamarkaana waxaa laga wada dalbaday in cidna aysan ku wareejin oo hubkan uu yahay hub halis ah oo ummad badan dhiiggooda lagu daadin karo reer caabudwaaq go-aan ayay wada gaareen iyaga iyo ugaaskooda waxayna sheegeen hubkaasi wax kasta oo dhaca inaysan dib u celin doonin islamarkaana hubkan uu yahay mid iyaga ila... lagu soo weerari lahaa ama beelo kale soomaaliyeed oo waxba galabsan lagu weerari lahaa sidaa daraaddeedna ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maadsan yahay dhagartii la maleegayay in ilaahay iyaga gacantooda uu ku fashiliyey wefdi ka socda dowladda soomaaliya oo ku sugan magaalada caabudwaaq ayaa u muuqda in fashil ay dhexda ka fadhiyaan haddii dowladda aysan lahayn hubkan maxaa loogu diray caabudwaaq مسؤولين او وزير فرتاك وسؤالها لي سويدين ايو دولة نماذي الصوماليات اياداتكو ايو كوكيحين ان اي مرا حساسية إيه ان عالم كوحك السونية او سنكو ان إيه صوماليا اسمها إيه مولي هدي إيه كرتو يكوسو دي ايو بيه شبتان حل بانا كترسن بار روان كصوماليا او فرمو مدحوينها ايو حبناها دولة soomaaliya dowladnimadeeda fadeexaddii ugu weyneed ayey dhexda ka galaysaa fadeexadan oo noqon kartaa mid la mid ah t watergate wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan waana kaga maad celinayaa daawashada muuqaalkan maadsanid